munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Nasiye ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa xalay lagu qabtay hotel Balaasa ee magaalada Burco. Munaasabadan oo kulmisay madaxda iyo gudida nabadgelyada gobolka Togdheer, qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, xuqaal, waxgarad, aqoonyahan iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo dhaweeyay looguna duceeyay gudoomiyaha cusub ee degmada Nasiye oday Cumar Xirsi Wacays. xafladdan kooban ee aanu caawa halkan ku diyaarinay waa soo dhaweynta meyrka cusub ee deegaanka gubadood ama Nasiye, ninba siduu yaqaano yaan idinku soo dhaweynay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aynu ku soo dhaweynayno gudoomiyaha cusub ee degmada Nasiye Cumar Xirsi Wacays Kaliil. Runtii dhammaan marti sharafta waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan eedeynayaa degmada Nasiye ee qadiimka ee caawa xafladeeda halkan lagu qabtay. Waan ka sheedeena ay dambayso, aada iyo aada iyo aada baan soo dhaweynayaa. Raalina waanu ka nahay, waanana farx gelinaysaa. Salaan kadib, halka kan waxaynu isugu nimid xaflad soo dhaweyn maayarka cusub rug cadaaga ah. Waxaan baran karaa salaamaanka Xaaji Nuur ee ceelgaaba jooga ayaaba isleegi Cumar Xirsi Wacays. Waa nin rug cadaaya, waa nin waayo arag ah, waa nin la soo jirrabay, waa nin hawsha ka bixi kara. Awoowgay xaabsay Cumar Xirsi Wacays oo ku magac dheer xaabsay, waxaan ugu ducaynayaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa lagu magacaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu asturo. Anigu taariikh kugu noqon maayo, laakiinse odaygaa weyn ee laga soo dhawaajiyey taariikhdiisa iyo magaranaysaa waaragnimadiisa, waan ugu ducaynaynaa ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoonyahan ahaanna wixii kalaanka iyaga ee aanu salka la dhigi karno insha allahu tacaala waanu kula qabanaynaa, waana isna garab taagaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay xilkeenu ku astiro, dowladda iyo shacabkana waan la shaqaynaynaa, waa isgarab taagaynaa. Meeshaas waa meel istaraatiijiya. Waxaan ugu ducaynayaa gudoomiyaha Ilaahay inuu xaqa waafijiyo, Ilaahay inuu xilkana u fududeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa yucjibuni alfa'l alxasan. Ana waxaan ka helay magaca degmada, Ilaahay ka dhigo meel lagu nasto. Waxaan ugu ducaynaynaa insha allah barwaaqayo bashbash. Awow, Ilaahay xilka ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo. Horeysa awowgay oo ah duqa degmada Nasiye loo soo magacaabay, waa u ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha waafajiyo. Waa nin waayo arage, Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha ha ku sahlo, xilka Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan ku dardaarmayaa dul inaad noqoto dhulka lagu soconayo oo kale aad iyo aad aad u dul badnaato. Innaga deegaanka waxaynala gudboon inaynu la shaqayno oo la hawlgallo. Weliba waxaan u jeedinayaa deegaanka dhammaantii ama burcaha joog ama anagoo weliba gaashaanbuurna gaarusii taabanaya debed iyo gudo meel kasto ay joogaan, in degmada sidii loo dhisi lahaa ay u diyaar garoobaan oo ayna ka qayb qaataan maadaama ay tahay degmo cusub. Gudoomiyaha cusub inaan u ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fududeeyo. Ujeeddada maanta aynu halka isku nimid waa gudoomiyaha cusub ee degmada Nasiye. Waxaan u ducaynaynaa, waa loo duceeyey, ducaa un baynu sii adkaynaynaa. Wax leenahay xilka cusub ee Allah kuu dhiibay xagga alleyka wax ka yimaadaane, waxaan ku leenahay Allah kugu asturo. Allah waa duco loo ducaynayo degmada cusub iyo gudoomiyaheeda cusub. Waxaan leenahay horta, marka hore degmada cusub ee Nasiye Ilaahay ha ka dhigo tii tanaada. Laba shay baan ugu farxad badnahay, intaas oo tolka ayaa oo aan caawa u noqday oo isu hor fadhiistay, waa farxad. Farxadda labaad waxa weeyaan
intaas oo tolkayo ay ducaysay oo ilaahay uu yaqbal baan anigu halkan ay gala dardaarantan cadaalada caa waxba ka sheegi maayo laakiin waxaan kala soo baxaa lagu soo dhaweynayo oday cumar xirsi waxays oo loogu soo magacaabay dhowaan duqa degmada nasiye degmada nasiye degmo maanta cusbo hadda la magacaabay maaha waa degmooyinkii uu magacaabay ilaahay raalli ha ka noqdee madaxweynihii qaranka ee madaxweynaha maanta talada haya ka horeeyey axmed maxamed maxamuud siilaayi ya cadaalada goob ummaddaada sidaa u midayn lahayd oo aad ugu midayn lahayd waxqabadka iyo horumarka degmada nasiye degmadu waa degme hore u magacownayd dowladduna wax badan bay ka qabatay sida dowladda hoose ay sheegtay dowladda dhexana biidinillaahi alkariim waxaan rajaynaynaa sanadka cusub in wax badan biidinillaahi alkariim ay qaban doonto xabiib ciga xasan telefishinka ariel magaalada barco adeega cusub ee shirkada dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida